si hadda dhegaystayaalayna u fahamno xaaladda soomaalidaha qarnigan dhammaanaya ee labaatanaad sida ugu bilaabmay waxaynu u baahanaynaa inaynu ka soo bilowno qaybtii ugu dambaysay ee qarnigii kaa ka horreeyey oo hakii 19aad intii u dhexaysay sannadkii 1860 ilaa 1877 waxaa dhulka soomaalida iyo gobolka uu ku yaallaba uu noqday mid loo galo tartankii xagga gumaysiga xilligaasi waddamada u tartamayay inay gumaystaan gobolkaasi waxay ahayn ingiriiska faransiiska talyaaniga masar iyo ethoobiya haddaba sanadku markuu ahaa 1899 ayaa faransiiska qunsul u fadhiyey magaalada cadan uu ogolaansho uga helay afarta magaalada ubax in faransiisku uu yimaado saddex sano kadibna faransiisku waxa uu canfarta uu ka iibsaday ubax kadibna calankii faransiiska ayaa halkaasi laga taagay hase ahaatee faransiisku waxa inuu ka faa'iidaysto uu bilaabay un 11 sannadood kadib markii la furay suweys kanaalka waxaana halkaasi ay etoobiya waqtiyadaasi ay ka wada sameeyeen shirkad xagga ganacsiga ah oo ka dhexaysay labadooda dhinaca kale haddii aynu eegnana talyaaniga ayaa isna bilaabay sidii uu meel uga heli lahaa gobolka badda cas waxaana wasiirka arrimaha dabadda ee talyaaniga wakhtigaasi oo lahaa uu awood siiyey baadari hore u fadhiyi jiray dalka ethoobiya oo la odhan jiray giuseppe sabeto in talyaaniga meel uga helo halkaasi 1896 ayaa master giuseppe uu helay magaalada layada casab sannadkii ka dambeeyeyna shirkad talyaaniga oo ku howlanayd wixii maraya suweys kanaalka oo ku socda indiya ayaa talyaaniga casab uga iibisay xilligaasi masar ayaa iyaduna dareentay tartanka gobolka loogu jiro dabadeedna waxa ay soo nooleeyeen turkiga oo hore isagu u sheegan jiray xeebaha badda cas sannadku markuu ahaa 1866 ayaa turkigu dabadeed sukayn iyo musawac oo eritreya ku wareejiyey dowladdii khadiif ismaaciil ee masar iyadu markaasi ka dhisnayd oo iyaduna dabadeed sheegatay xeebaha soomaalida dowladdaasi khadiif ismaaciil barasaabkii u fadhiyey suudaan ayaa dabadeed sannadku markuu ahaa 1878 booqasho ku yimid isagoo ujeeddadaas u socda magaalooyinka tajura zaylax iyo berbera mar dambana waxaa la soo diray nin la odhan jiray maxamed jamaal bey oo calankii masaarida isagu ka taagay bulxaar iyo berbera haddaba tallaabadaasi markii masaaradu ay qaaday taasi waxa ay baraarujisay ingiriiska oo fadhiya cadan oo ciidamada ka fadhiya halkaasi hilibku uga iman jiray xeebta soomaalida ingiriisku waxaa kaloo ay doonayeen in waddan kale oo awood leh aanu qabsan xeebaha soomaalida gaar ahaanna waxa isha ay ku hayeen oo ay ilaalinayaan faransiiska oo tartan ka dhexeeyey hase yeeshee ingiriiska iyo masaarida ayaa afgarasho ay dhex martay maamulkii masaariduna si dhaqsaha ayuu ugu fiday xeebihii soomaalida 1877 ayaa ingiriiska iyo dowladdii khadiif ismaaciil ee ka talinaysay waddankaasi masaarida ay heshiis kala saxeedeen oo ay isla ogolaadeen in talada masaarida ay gaadho ilaa raas xaafuun dowladdii khadiif ismaaciil waxaase yeeshee ay ka baxday gobolkaasi markii mahadigii suudaan uu ku kacay oo iyadu markaasi awoodi kar weyday inay isbalaadhiso intii masaaridu ay ka talinayeen xeebaha soomaalidana waxa ay hagaajiyeen waxaa ka mid ahaa dekedaha magaalooyinka berbera iyo zayla noobiyado ay dhiseen iyo biyaha macaan ee dubaar ee magaalada berbera waxaa kaloo ay dhiseen masaajido markii haddaba masaaridu ay ka baxeen xeebaha soomaalida ayaa ingiriisku waxa uu bilaabay inuu heshiisii uu la galo qabaa'ilka waqooyiga soomaalida si uu u ilaaliyo hilibkii magaalada berbera uga iman jiray ciidamadiisii ka fadhiya magaalada cadan oo muhiim u ahayd ganacsiga ula lahaa waddanka indiya haddii aynu dub ugu noqono haddaba talyaanigu markii uu sugay in eritreya ay mustacmarad u noqoto waxa uu bilaabay inuu ku durko dhinaca abasini amaba ethoobiya waxaana uu la galay heshiiskii la odhan jiray ujialia oo talyaanigu u arkayay in abasini mustacmarad uuga dhigayo talyaaniga inkasta oo boqorkii ethoobiya wakhtigaasi ka talinayo la odhan jiray milik uu isagu ku dooday in heshiiskaasi tarjumadiisa abxamaariga marka la eego aanay sida iyadu ahayn oo markaasi ay u fasaxaysay inuu si toosa ula macaamili karo waddamada dibadda heshiiskaasi awgii ayaa talyaaniga u suurageliyey inuu bilow u noqdo inuu ka qayb qaato qaybsigii soomaalida la qaybsanayay sannadkii heshiiskaasi la galaba waa 1898 bishii februariyo qunsul talyaaniga ka fadhiyey sansibaar oo la odhan jiray vincenzo fleonardi iyo suldaankii hobyo cali yuusuf ayaa heshiis galay talyaanigu uu ku ilaalinayo sannadka dhammaadkiisina shirkadda talyaanigu lahaa oo la odhan jiray imperia bridge east africa ayaa kasii kireeyey talyaaniga xeebaha banaadir oo uu markii hore ka kiraystay suldaankii sansibaar sannadku markuu ahaa 1899 suldaanku waxa uu ku wareejiyey talyaaniga magaalooyinka baraw marka muqdisho
war sheekh muddo 25 sanadood isaga oo kaga kireeyay 160 sanadkiiba waa lacagta liiraha